farxiyo waaweyn ayaa ruuxay magaalada Aden ee koonfurta Yemen oo fadhi u ah dawladda dibadjooga ee dalkaasi oo madaxweynuhu degan yahay dalka Saudi Arabia. Qaraxyadan ayaa ka dhacay garoonka diyaaradaha isla markaa ay diyaarad sidii wasiirka ka tirsan xukuumadda Yemen ay ka degtay garoonkaasi xilay ka degayeen wafdi wasiiraha. Waxaana qaraxa ugu weyni ka dhacay goobta dadka ka dhoofiya ka baxaan iyadoo garoonka dhan qabsatay uuro iyo sidoo kale hela. Wasiirada Yemen ayaa la sheegay inaan wax khasaaraha ka soo gaadhin qaraxyada ka dhacay garoonka diyaaradaha ee magaalada Aden oo warar kala duwan ka soo baxayaan. Qaraxa ayaa la sheegay in loo adeegsaday waxyaabaha qaraxa iyo sidoo kale baabuur, madaafiic iyo hoobiyaal. Khasaaraha qaraxyadan ayaa wararkii ugu horreeyay sheegayaan inay geysteen dhimasho iyo dhaawac, waxaana gudaha iyo bannaanka garoonka daadsan dad dhaawaca iyo sidoo kale kuwo ku dhintay qaraxaasi. Ilaa iyo hadda ma jirto cid si rasmi ah u sheegatay qaraxaasi. Amsadarxa, Star TV.